مادام دولتان وقت لسيي وقت جدا أو جبجبي يعني كو وحن ربعنا دتك حسوسية مالكي مدحين عبد الله فرماجو وقولست أني مدحين حسي جوا كاس ماشي أشوف فديها أنكم بلا من عنكرباك جوكسن إنتين لان قفنا يري وربح بحه أي مدحينا كرباك جوكسن ما جري إنتين أنن قلب بلا ما يجري قعماك قبت كرق هذا قعميس ولكن waxaan dhahayna madaxweynaha mandate-kiisa lagu dhowro kursigiisa lagu ixtiraamo haddana sidii aan taaganna waxba iska ma bedel haddu wax ka khaldamay si loo xisaabiye leedahay haddu wax saxna wixii laga rabo waa asagaba sheeganaayo hadda waxaan soo gaarnay xilliga doorashooyinka meega bila ka dhamaan doorashooyinka shambil shaad qadir abad shantan ka dhigaynaaba shambil aad dhiman doorashada la galaayna ma naqaana walaalkay salaad waxa uu leeyahay doorasho codi waxaan rabaa qof iyo cod aniga waxaan leeyahay doorashada suuragal ah la sameeyo barhay waqtiga waa dhamaad sababtuna ma haytay in doorasho waqtigeeda lagu qabo waayo ama laga heshiin waayo ah khatar maxay la dalkan waa jilcin yahay wax kasta dhici kar marka waxa aan hayno inaan hubino inaan hayno oo intaan caloosha isu furno si mowduuci ah oo dadnimo la uga doodin ani mararka qaar waxaan is weydiyaa Shariifo ama dabaal taaba doorasho qof iyo cod ah ani waxaan u fahamsanaa mid oo ragalbeedka ka dhacdo saas oo ma maxay u baahan tahay taas waxay u baahan tahay security waxay u baahan tahay dhaqaale waxay u baahan tahay dadka in la tiro koobo waxay u baahan tahay dadkii shaqada qabala in la tababaro waxay u baahan tahay yaani cadaalada iyo nasaahada ay ku dhacayso in la wada ogyahay billahi alayk goor ma la sameyn kara waxaas aniga dadka anigu ninku waa adkaysi badan ah hada dhaysin farmaajaha noo joogo ila intaas laga gaarayo ani waxba kama qabo laakiin waxa ogaanaysiin 20 sano xataa lagu ma qabo karo marka macneedu waxa waaye boqortooyanka hadlayna xataa dawlad kama hadlayna boqor ma tuubana saas ma yeleena Aku asin, asofa disana.